dhibaatooyinkii sababay burburkii dawladnimada ee Soomaaliya oo uu qofbadhan ka eegay ayaa keentay in laga sameeyo qoraallo badan kuwaas oo lagu ifiyay halka ay salka ku haysay dhibaatooyinkii uu dalku soo maray Maxamed Nuur Shire oo ka mid ah bahda qalinmaalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay buug lagu magacaabay maxaa keenay kadeedka Soomaaliya kaasoo ifiyay waxyaabo badan oo uu dahsarnaa qoraalka buugan ayaa socday muddo ku dhow 10 sano wuxuuna qoraagu sheegay inuu meelo badan wax ka eegay bandhigga buugan waxaa ka qayb galay dad badan oo ehel u ah dhanka qoraalka oo uu ka mid yahay Sheikh Maxamed Idris dhakhaatiir iyo dad weyn kale Cabdullaahi Daahir oo ka mid ah dadka aqoonta durugsan u leh qoraaga buuga ayaa ka sheekeyay waqtiyadii uu soo maray iyo sida keentay in lagu qoro buugan Ustaad Maxamed Nuur Shire waa qoraa dhalinyar muddo dheer ku noolaa halkan magaalada Nairobi kuna hawlana arrimaha activism-ka ama ummadda in loo istaago amuuraheeda waan isagoo dhalinyar qaaday hammi ummadeed qaaday ku fikiray dhibaato dadkiisa haysta inuu la qaybsado isla markaana dhibaatooyinkaas intuu koobo ama soo ururiyo inuu marka xalkoodana soo jeediyo isagoo da'yar ayuu waqtigiisa iyo maskaxdiisa fikirkiisa geliyay xal u raadinta ama dadaalada loogu jiro xal u raadinta ummadda waa qoraa da'yar wuxuu qoray qoraallo fara badan oo isugu jira maqaalo ama articles iyo buug marka da'diisa iyo buugta uu qoray isma laha wallaahi buugan horta dadku ugu horeeyay uu istaadka siiyay ayaan ahaa aad ayuu u mahadsan yahay waan soo yara akhriyay ma dhammaysan laakiin waan yara akhriyay wax aad iyo aad u wanaagsan ayuu mataqaanaa halkan ku sheegay istaadka laakiin waxaan kasoo qaadanayaa maadaama waqtiga uu inahayo meel yar meeshaas yartana waxaan u doortay maadaama halkan inta fadhidaba ay dhalinyaro ay yihiin qayb wuxuu kaga hadlayaa qabyaalada waxaan u malaynayaa inay tahay 118 boga ilaa iyo 200 meelahaas marka qabyaaladan waxaan usoo xushay waxa ay tahay meel yar oo ka mid ah bogaas ayuu haddana wuxuu uga sii hadlayaa wiilal dhalinyaro ah oo tahriibay inta ay badda ku sii jireen oo doonta ay saarnaayeen iyo isqabsadeen oo arrin qabiil ayay isku qabsadeen markay isku qabsadeenna dabadeed dagaalka meeshaas ka dhacay doonta way yartahay dadka saarana waa ay badan yihiin doonta waa ay qallibnatay halkaas ayayna ayagii ku dhinteen meesha ay ka cararayaan waxay ahayd Soomaaliya Soomaaliya nabad ma jirta ayay lahaayeen waxay u cararayeen dal ay nabad ka raadinayaan laakiin ma aysan baaggaarin oo qabyaalada ay iga soo carareen dalkiiyo haddana badi dhexdeedana ay ku dhex sameeyeen oo ay isku direen oo lagu meeshaas ayay ku dhinteen waxaan isleeyahay halku dhegiisa iyo waxyaalaha uu ka jawaabayo waa isu dhigmaan maxaa keenay kadeedka Soomaaliya wixii keenay ayaa jawaabteeda buugga ku arkaysa waa su-aal weyn kadeedka maxaa keenay kadeedka waxaa keenay qabyaalad si xun loo adeegsaday waxaa keenay dowlad la faham la-aan waxaa keenay cutubyada buugga uu kawaabka warramayo xilqaan la-aan iskaalmaysi la-aan isku duubnaan la-aan isku hadlayn faham qaldan oo diinta faham qaldan oo dowladnimada waxyaalo badan oo arrimahaasu ay ka mid yihiin buu ku lafaguray rajana waa muujiyey waana sida wanaagsan oo qofka muslimka ah dee ma rajo dhigo inkastoo oo suuraddu ay maaragtay xaaladeedu ama xaaladeedu aanay aad u fiicnayn oo muddo 4 sano ku dhow yacni xaaladeennu ay dhiigbax oo kale iska ahayd haddana wax kasta oo dhib ah deefina way ku jirtaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba shar maxdi ah oo keligeed ah kama dhigo raxmadiisa ka mid tahay ugu dambeyn maxamed nuur shire oo horey u qoray buuga kale ayaa ka sheekeeyay waxyaabaha ku khasbay inuu qoro buugan iyo waqtiyadii uu soo bilaabay qalinka hindisaa buugan wuxuu ka bilowday makhaayadda slimol habeen anaga fadhina oo aan nahay 6 qof oo rag ah ayaa waxa su-aal nagu soo dhex tuuray nin qoraa ah oo la yiraahdo Saciid Cali Shire waad garanaysaan dadka wax qora dabcan ama wax akhriya nin kale buugga hogaamiye iyo buugaag kaluu leeyahay sanadkii 2010kii ayay ahayd dhammaadkiisii bisha December
دوري لواتن بهاي هذا ما حسوسته أنت لواتن إياه أي كهاي لكن بيشو دماني سي سنة كنو دماني سؤاشو هاي سنة كان ودا ماضي هدي إلى نفط النودي سنة سبعة بلا من دونا قف والبو محارف تاعنا سنيس سنة كان محاقوق وشيسن أنو واجع مركب بوج ما أكون سلوا قرا مقالة عن قرية شري وكي شيخ ويد شيخي ويسال الأورينج رسمال ريال بان مقالة كقرية شري مركب لكننا بوج قرا ويجو شرتي مركب سوا حن رجيني والبو حبو شيخي وحن رجينا يا قفل بنتي وشيختي إن له سهلي أنو مركب حن شيخي أنا ربينا قرا بوج مركب هبين كبوج جاس أيام بلان قاعدين عن قرية دانو وحيد لابد يكون التبنكي رمات كذي هل كان جواب وحي جواب ونقوني صح هذا الله هل كان لغير أو أها قراغو وانين داير لابد يكون التبنكي لابد يكون سنة لغير شوغا مركا هل كان حكم وقت قفك حلقة خوري إنه سن أبي دايرين محمد عبار ديري سي بي اي نيروبي